casharkan waxaan ku baranaynaa meningitis oo ah cudurka la yiraahdo qoorgooyaha. Meningitis cudurkani is infection of the fluid waa caabuq dareere ah which is in the spinal cord and surrounding the brain. Waa dareere dhexgalaya spinal cord-ka oo ah xangulaha iyo surrounding the brain oo ah maskaxda agaarkeeda. Labada meelood ayuu dhexgalaa. In babies ilmaha yararka ah under the year old halka sanana ka yar, the fontanel soft spot on the top of the head wuxuu ka galaa qaybta jilicsan ee sare ee madaxa oo lagu magacaabo fontanel. Haddii aad u baahan tahay fontanel meesha ku taalo waxaad gelisaa magacaas Google-ka ayada ku soo bixisa. Waa qayb jilicsan oo madaxa ka mid ah oo weliba madaxa qaybtiisa sare ah. Plaques upward cudurkan wuxuu ku sababaa inuu madaxii dib u durkiyo oo wuxuu taqaanaa Soomaalidu madax kala guur. Ilmihiina madaxu qayb weynaato qaybna yaraato. Badanaa wax ku daweysaa dawo dhaqameed oo ah dabka. Tan condition xaaladana iskawsad waxa sababa viral or bacterial infections. Caabuq virus ah ama bacteria. Viral meningitis qoorgooyaha virusku sababo is generally less severe. Si guud khatartiisu way fududahay. And recovery can take place without specific treatment. Waxaana suuragal ah in qofku ka bogsado isagoo wax dawaayo khaas qaadan. Bacterial meningitis cudurkan qaybtiisa bakteeriyadu keentana can be quite severe aad bay khatar u tahay. May be result in the brain damage waxayna qofka ku sababi kartaa dhaawac maskaxeed iyo hearing loss oo ah qofkii maqalka yaraado or ama learning disability oo ah qofkii inuu waxba baran waayo oo dhankii waxbarashada ay ku adkaato. Transmission oo ah cudurkan sidoo ku gudbo. Meningitis cudurkan la yiraahdo qoorgooyaha can be spread by direct contact wuxuu ku gudbaa inuu qofkii si toos ah ku taabto. Qofka cudurka qaba hadduu si toos ah ku taabto adigna cudurka waa qaadaysaa. Or ama by droplet infections ama qofka markuu qufaco ama hindhiso dhibcaha afkiisa ka soo baxa haday ku soo gaaraan cudurkaas way ku qaadsiin karaan. Marka droplet wax la yiraahdaa dhibco. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku gudbaa overcrowded situations aid spread infections oo ah cudurkan wuxuu ku gudbaa meelaha ciriiriga ah. Signs and symptoms oo ah calaamadaha iyo astaamaha uu leeyahay. The common symptoms in the anyone of the age 2 years oo ah astaamaha ka soo muuqanaya qofka 2 sano ka weyn. Wax ka mid ah high fever oo ah qandho daran, headache ba ka mid ah oo ah madax xanuun, stiffness ba ka mid ah oo ah qofkii qoorta adkaato. Sidoo kale these symptoms can develop over several hours or they may take 1 or 2 days. oo ah sidoo kale calaamadaha generalka ah ay qofka ka soo muuqan kara muddo saacada ah ama hal maalin ama 2 maalmood gudahood. Wax ka mid ah naasi oo ah lalabo, vomiting, matag, discomfort oo ah qofkii inuu raaxo dareemi waayo, confusion and sleepiness oo ah inuu qofkii dareemo wareer iyo hurdo la'aan. As the disease progresses cudurkan hadduu sii socdo la yiri patient of any age may have qofka cudurka qaba da' walba ha jiree wuxuu ku sababi karaa hepatitis oo ah qalal or ama convulsions oo ah suuxdin. These are rapid and violent movement of the body. Taasina waxa keenaya inuu cudurku dhaqdhaqaaq xoog badan ka sameeyo qaybta hoose ee jirka. Treatment daweyntiisa confirmed cases cudurka markii la xaqiijiyo should be treated immediately. Waa in si degdeg ah loo daweeyaa with antibiotic iyadoo la siinayo antibiotic. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay cudurkan waxyaabaha sababa iyo waxyaabaha lagu hortago iyo waxyaabaha lagu daweeyo. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.